السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبابي في الأول كامتن إلى جمال أحبابي ما شاء الله ما توحيني وذا عجلت واو لقى قيلي الله وتعالى قلي وجيغا مدمدو قلي يو وجيغا مركو عطوبو يو وجيغا مركو توس دبو اوكي انت صروا يعاوني سام قبلها إسعاتين آية oo haddii gruubka caatada aan bilaabay iyo gabdhaha haaraha goynaaya oo gruubkii ku jira labadaba way maasha Allah way anfacaysaa cajaladan wixii kaloo islaamku ka faa'iideysanaya soomaaliyana welcome inaan la faa'iideen saas la adigeed aan usoo geliyay oo aan ugu talagalay inaad naga faa'iideysataan insha Allah biidmi raxmaan axbaabi cajaladan waxay isugu jirtaa oo maasha Allah tabaarak Allah ah qofki isticmaalana mudabkir oo kooban wuxuu u barbalaynka u isticmaalayo uu uga helayaa gabadhu isticmaalaysa inay haar isaga qaado oo madmadow isaga qaado iyo wajiyada wax wajiga wax kusoo kordhay sida naruu badan madowgay ka tageen pigmentationka wajiga markuu qayrmo hadda waxaan hayaa gabdho oo haarna lahayn nabrana lahayn laakiin wajiga oomalis inaa wax looga daadiyo wajiga wax looga soo seeriyey سبحان الله واركيس قبل انت هذا كلو يعدها لك وجهي وحي كنقطه لك ان ميل لك قلي عمل اوكي ذات كان سو كان ادي وان فيسا قفك مركو وجهيس انت اس عاتيه وويد كدعه واسليه ويد كي كدعي او قبل بدنا بحا كيس اقول هاي ابا يعني وعيلنا هاي هذا اس عاتيه وحان كبقايا ان وجهي عاتوب سبحان الله وجهك وحك عيلن كرتا لك 2 month 1 month saqay idin kartaa wajigaaga aqrux uga dhigi kartaa korkaa kalna waa caatin kartaa caatidu waa healthy waa caafimaad dhaqaatiirti dhan wa qeylinayaan wuliba gabdhahaana Soomaalida gabadha arto waxa ku leedahay 20 kilo 25 kilo gabar kasoo degaysa ma bijirti 25 kilo 30 kilo inay overweight ka tahay oo ku saaran yahay soo marka maxaa wajiga fakartaa korkii kalaaba dhintay korka kale to ka shaqey ka dhameey hilibka wajigaagana zi easy aku ayilin kartaa أو كقرحن كرتا أو أنت إيج أو سمين كرتا حبابي مركا عجلة دان ما شاء الله تبارك الله وح بدن إسكو كوم إسكو كوب تي وح بدن إسكو أورس تي مركا شكينا يا دكتور كا معالك ألعاب تاع إسكالو حدا يا قف كي سيت هاي استعماله أو مدة كوبن وجوابتك هلا يا حتى حرق إما مدوغ إسكا عباديسن حتى إيج كا عباديسن إي حتى أرتو بيجيغا إنا بعبعك ليكسن saw ya ka qurux badan oo ka fiican gabar intay korki kara iska caateysay qurux ka dhigatay cambuurkay rabta xirato shukada rabta xirato tights ka dhigtay masha Allah korkeedi oo dhan kor ila hoos la geysay wajigeedina anti aging u sameysay bucbucna ka dhigtay madawga saarnaan ka qaaday biduuni kiimika ayadoo kiimika dhan u tageen oo kiimika gacanteeda la gelinin waa qaliil ilaahay mudu fansiye bas waaye oo yar oo qofki wanaag raba inuu sameeyo laakiin inta badan و بحي إن إيمانك وحال رادنا يا وحال قصو هذا ما يقرب هذا يسوع عيسى يقول إن إيلو أبا يلعب هذا مهو بتاع إنه تهاي سليد هذا مهو بتاع إنه كيم كوجرينه 100% أي تهاي صمت أمس وحاي قبل تقدك ما وقب هذا because إن ما هيك الله بده السنة جرة هذي اللي هو oil oil هذي اللي هو سليد سليد ما كيم كلو درا سليد هذا سليد وقول هاي no سليد كيم كلو ما درا قف وين او نول او عقل او قعمل او مسكحل او عقل له سؤال هاي سليد كيما كم كجرتا sometimes وين يابا دادك وحانا sometimes دادك عقلي انتو كآذي that's why قبلها انت بضن كيما كد انت لوغو قصولو هاي كال بالعبتان 2 days 3 days هادو نويجي قمي مكدو وكرايا قصة دا قف عقل له كيما كورتو ما استعمالين اولا هادو عقل له ان سليد كيما مكجرتا مريه الهين 100% مي عرفت هذا بايو ان كيميكا كوجرينين نعم سليدا كيميكا لو درا مس باودر دراي او سانو كلا او عان لو قساي كيميكا لو درا كيميكا وخا لو درا وخا لا راديو او لا قسو او فرت لو ولاقو او سي مشاليدي انت لا قميريه ما لا غشتو كاسا كيميكا لو درا علابتان كيميكا لو ما درا سليدا كيميكا لو ما درا فرت اول انت اس اوغاده ميتا كلاتو ان علابتان ما شاء الله تبارك الله يعني اسو نكونينا علابتان حبابي وحاو انت ايا لو لوس اي لوس كبدا سو ما دي فدان المن كما هيسنو كاش كيك متكل هاي ما هيسنو
marka aniga waxaan ka sameeyey almanka. Hadaan rabto waxaan ka samaysan kartaa midka soomaaliyaala oo qolofka ku jiro, qolofka laga fiiqaayo, kaas aad iyo aad u soomaali yaala. Ayu loos anyway ee heli kartid aa shiidaysa, waa loos shiidan, waa xulbad, waa huruud iyo qajaarka biyihiisa. Qajaarka biyihiisa markaad shiidaysi biyam ku shiidaysin keligiis aa maxaan ku shiga shiidaysa. Sometimes dadku waxay dhahaan qajaar maxaa lahaa cucumber, soomaali buu badan yahay. Gabdho waxaa jira fahmayni soomaaliga qajaarka, qajaar waa kana ansaladka lagu darsada xabaadba qofkan fahmayni, qajaar u fahmayni. Luuqadaha soomaali luuqada badanay leeyihiin oo qaar waxay yaqaanaan qajaarka. Anyway, qajaarkaas waaye, qajaar biyaha qajaarka, xulbada iyo lows, waa afartaas bes. Wax kale kuma darisi, saliid kuma darisi, jini kale kuma darisi, wuxuu kuma darisi, halahaasaa isku daraysaa. Insha allah siday noqoto aanu arkaynaa alaabta markaa isku dadarna insha allah. Isla socono xulbada aan haystana, xulbadan badadaa waaye. Awalan waxaan soo qaadanaynaa biyihii qajaarka. Bismillah calaa barakatillah. Waxaa fiican ku daraa kaas xulbada, waa ogtihiin, way dhegtaa, way farisataa. Huruud ayadana maasha allah waxa waaye, waa antibiotic, waxaasoo dhan way la dagaalaysaa wejigaaga saaran. Gabdho waxaa jira dhahay huruudda allergy aan ku nahay. Haddaa huruudda allergy ku tahay, casharku isla socda kuma dhihi kar huruudda iska daa, laakiin bal isku baroobay. Waxaa dhici karta marki lowskaal iyo xulbadan lagu daro inay allergy aa ku noqonin. Laakiin waxaa idiin sheegay alaabtan qofkii marsada maasha allah, noocaa rabto isticmaal, noocaa rabto, waxaa rabto intaa ka ahayn guduud oo isticmaali kartaa. Gabadha rabto guduud inay iska qaado, alaabtan guduudta la iskagama qaado. Laakiin gabadha rabto madow inay iska qaado, gabadha wejiga inay cayilsato, gabadha rabto anti agent oo isticmaasho, gabadha rabto madmadowga waxaasna iska qaado, isku cadayso, way samey alaabtan qof kasta available u tahay. Ilaa intaan ka ahayn gabdhaha guduudka, bikaas xulbada ku jirta waa ku toobaysaa hadaa guduudan tahay. Masha allah saasay noqotay. Xulbadu way adag tahay ina siiran, hadda waa qurux badan tahay, laakiin markii hadhowto laga joojiyo way, macnaha biyaha lagu yareeyo way fariisanay. Intay kaa fariisanay marka waa inaa hadda halahaas qajaarka gabal yaraa ku sameeyey, gabalkaasaa shiitay, waa jajaray, biyo kuma darin, keligiisaa shiiday. Markaa shiiday waa miira, waa inaad miirto sidii qajaarka, saas kul kuma noqonayo. Waxaa soo haraa ilaa biyo kumaad shiidina, wax yarbaa kaasoo buurbuuranaya. Soo markaas waxaas yarkaa kaasoo buurbuuranaya waa inaa la dagaalanto. cajaladan waxaa waaye cajalad oo mucjisa. Gabadhii marsatane jawaabay ka heli doontaa. Maaha inay tahay alaab maykaba oo markaa marsatay isla daqiiqadaas aad helayso, laakiin 1 week wada adaa arki doontiin insha allah faa'iidada arkay shiine. Xabaabi sidaanay noqotay alaabtii, ayadaa ku dhahaysa imarso, kaala imarso, ayadaa ku waceysa. Maaha waxaa adi raraadinaysin wejigaaga markaa marsanta xiin maasha allah, lowskii iyo markaa xulbadii isku tagtay wejiga gabdhaha ka caataysan, gabdhaha anti age wejigooda hoos u dhacay, waxaasoo dhan alaabtan waxay ka dhigaysaa jack way taagaysaa. Soo cajalada sanadka waa cajalada aanan ku dhahay, gabar kasta hurdada ku jirta hurdada ka kacdo. Intaa qofaa heli karin ma jiro. Qajaar, xulbad iyo lows shiidan, qofaa heli karin ma jiro. Iyo huruud, huruudda iska yareeya, haddii kale xoogay jaalo kaaga noqonaya haddaa ku badiso. Sidaana u samaysanaysiin insha allah. Gabdhaha iscaataynaya oo dietka ku jira weliba ee khaas aad iyo aad u taabanaysaa alaabtan, sidii markaa 20 kilo iska ridin wejigaaga, sidiisa kugu ahaado imaj inuu kasii qurux badnaadaaba dhici karta. Oo wejigaaga waxaa dhici karta adoo buuran intaa hilibka iska ridin wejigaaga dayac tirnayn. Laakiin hadda markaa iscaataysay waxaa dhici karta alaabtan markaa daa'imati maanta caatada bilowda, haddaa la bilowdo wejigaaga waxaan ku dhahay adaa iscaataysay wejiga qurux badan hal mar soo baxaysaa magaalada dhan. Wow, qofi intee ku xaraysnayd, mashiin maa lagu soo geliyay, ma lagu soo dhaqay, ma lagu soo washgareeyey? Ya hadii kale intay iscaataysin wejiga faraha ka qaad, mare la maroojiyey iyo kab la gadiyey, arrintiina iila waayaa. Gabdhaha waxay dhaheen iila wax kale kuguma xasuusano. Markaa dhahdin wejiga oo moodin kab la maroojiyey iyo mare la maroojiyey iyo kab la gadiyey, waa run wejiga. Haddaa ka fakerin, aa ka shaqeyn adoo mare la maroojiyey ogama kab la gadiyey ogama duunka maraysaa. Soo marka gurigaagaa joogtaa, waa maxaa gurigaaga yaala intaan? Lacag ma ka bixinaysin, naila la kama gadanaysin, qof kalena kama gadanaysin, adaa keligaa samaysanaysin. Aniga jis waa ku tusay iisoo duceeyey, wejigaagana yuu noqonin mare la maroojiyey. Axbaabi xulbada ma jeedino, waxyar xoogaa way adkaane, laakiin markasta qajaarka biis inta yaalaan waa ku darsane. Wejiga yuu kaa noqonin kab la gadiyey, yaa
شبابي كفايديس إن شاء الله لابتان قبلها أبانا حارة إن لذلك شقية ولي شقة دي ويفوران تهاي قبل أبانا وإلى سوحرين كده قبلها أبانا إن إسعاتيان أيغان ولي جروك عتدو بلودي لك جروك كلو ويتليس كجراجر كاسان كدرايا ويتليس أجرينايا سونا يبلاب دونان لابداس جروب ويجران قفك أبانا أو انترس كرينايا هاي لسوحرينو حبابي أدي أدى أمها سنتهين كفايديس تعجل الدار أدى أقول حبنتي ما شاء الله تبارك الله